jaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka isutaga Imaaraadka Carabta ayaa soo dhaweyn ballaaran u sameysay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Yariiso. Jaliyadda ayaa si weyn isugu uur sameysay xaflad aad u ballaaran oo ay isugu yimaadeen marti sharaf aad u tiro badan oo ka kala yimid 7 mandaqadood ee dalkan isutaga Imaaraadka Carabta. Martidii kasoo qayb gashay soo dhaweynta gudoomiyaha ayaa waxay ahaayeen xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, safiirka dalkan iyo qunsulka, siyaasiyiin, waxgarad, haween, dhallinyaro. Munaasabadda ayaa ahayd mid la isku arkay, isla markaasina si heersare ah loo soo agaasimay. Khudbado dhowr oo halkaasi laga akhriyay oo lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa halkaasi laga soo jeediyey. Waxaan ku leenahay dowladda gobolka Banaadir waa gobol muhiim ah. Magaalada Muqdishona waa magaalada caasimada iyada ahayd, waana waddanka madaxdiisii maskaxdiisii weeye. Maskaxda dalka marka la qabsadana lugaha iyo gacmuhu ma dhaqdhaqaaqi karaan, maskaxdaa wax dhaqdhaqaajisa oo amarka bixisa. Marka haddii Muqdisho naga jiran tahay, inteeda kalena waa jirannahay. Muqdisho waxaan leenahay jirada laga ilaaliyo, hana laga yareeyo, hana loo dadaalo si inta kalena ay u dabagasho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiinba jaaliyadda meesha joogta ee Imaaraadka degan iyo safaaradda iyo qunsuliyaddaba waxaan rabaa si sharaf leh inaan ku soo dhaweyno magaalada tan Dubai oo ah meesha communityga Soomaalidu meelaha ugu badan tahay ama ugu shaqo badan tahay la xiriirka dowladda iyo la socodka ganacsiga iyo wax walba. Marka waxaan soo dhaweyneynaa gudoomiyaha Cabdiraxmaan Cusmaan Cumar, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Xamar. Kusoo dhawo gudoomiye magaalada. Anigoo ku hadlaya magaca ganacsatada Soomaaliyeed ku nool dalkan Imaaraadka, gaar ahaan Dubai, waxaa caawa sharaf inoo ah in aan halkan kusoo dhaweyno gudoomiyaha duqa magaalada Injineer Cabdiraxmaan. Waxaan rajaynayaa injineerku insha allah in warbixin guud naga siin doona caawa xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalo madaxdeena Soomaaliya. Mar kale waxaan leenahay injineerka Cabdiraxmaan gudoomiyaha gobolka Banaadir duqa magaalada kusoo dhawow Dubai. Maanta waxay u baahan tahay dib u heshiisiin inaad wax weyn ka qaadatid horey looga dhawaajiyey dadka Soomaaliyeed waa dad walaalaa oo iskuuda mida. Waa inaad ka bilowdaa magaalada Muqdisho maadaama duqii magaalada tahay. Maanta waxaa la raadinayaa Soomaali weyn baa la yidhaahdaa, Soomaali weyn. Soomaali weyn xaqii laga raadiyaa dadkiiba isagoo ogole. Waa inaad dadkii wada walaalo isku luqad baynay, waa inaad la sameeyaa dadka hoggaanka haya, dadka Muqdisho kugula nool. Maanta dadka Muqdisho heshiiska ka bilowda. Marka taa la wada heshiiyo ayaa Soomaaliland ama buddaan meel walba dib heshiiska ka dhici doontaa. Aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa insha allahu tacaala dhammaawada mahadsantiin. Nimanka madaxweynaha, ninka madaxweynaha farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha waxaan saaro la qabaa war gudoomiyaha gobolka Banaadir cagta u dhiga. Waxaan ka codsanaynaa cagta u dhiga daaye ha shaqeeyo gudoomiyahana. Waxaan leeyahay hoosna ha u noqon, nimankaana kor ha u aadina. Adigu meeshaadaa joog, bartaadaa joog, nimankaa kor ha u aadin oo haddaan daansan kor ha u aadin. Adiga xilka ku saaran iyo meesha aad joogtid waa meeshii ummadda Soomaaliya ay isugu imaanaysa. Dadka masaakiinta oo liita cadaalad u samay, dadka baahan oo aan wax qabsan karin dhaqaalay, dadka jiran oo tabarta daran daaweyn oo dhaqaalay. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Yariiso oo sheegay in uu aad ugu faraxsan yahay soo dhaweynta loo sameeyey. Waxa uu sidoo kale sheegay oo wax ka warbixiyey waxqabadka dowladda iyo inta uu xilka hayay waxyaabihii u qabsoomay maamulka gobolka Banaadir. Oo runtii aan juhdi badan ku bixinay ujeedadeennu tahay sidii maamulkaas gobolka Banaadir u noqon lahaa mid shacabka u adeega, mid howlihii lagu yaqaanay rasmiga ahaa oo munisipiyo iyo tii kale ee gobolkaba runtii ka soo dhalaala. Waxaan diyaarinay qorshayaashii
hawlahaas ayay ku aadan dhanka amniga oo la socotaan lixdii bilood u dambeysay inaan si istraatiijia u wajahnay hay-adihii amniga maamulka gobolkana wada shaqeyn fiican runtii dhextaallo ilaa aan gaarnay in degmooyinkii ilaa xaafadihii ilaamihiiba guddiyo amni aan u samayno ilaa iyo guddiga heer gobol oo ujeedadiisu ahaa in amniga ay tahay wax la wada leeyahay dhammaan hay-adahana ka wada shaqeeyaan. Tii waxaan ku guulaysanay in ramadaanka lasoo dhaafay uu ahaa kii ugu amniga nabadda fiicnaa. ciidihii lasoo dhaafay ciidan hadda aan ku jirnay tii ka horeysayna ummadda si wanaagsan ugu ciideen caasimadii. Sidoo kale bishii barakaysanayd ramadaan annagii inaan bulshada ku dhex jirnay oon la afuraynay marba degmo iyo xaafado ujeedadana ahayd in shacabkii kaalin ay ka qaataan barnaamijkii darisaynta aan iyagana dhaqan gelina oo runtii ah in guri walba 10 guriba iska warqabaan 10 guri ilaa iyo laantii xaafadii iyo degmadii oo muhiim u ah bulshada taasna iyadana meel wanaagsan bay noo maraysaa. Cabdirasaaq Maxamed Siciid, Shabcaan, SBC, Dubai.